labadan baa afar qof intay istaagtay ama dhowr qof istaagtay ay ka banaan baxeen tirada aad ku timaadeen aad iyo aad iyo aad iyo aad baa idinka mahadnaqaynaa in aad kulligiin u dhaqaaqdeen codkiina kii xitaa aan wixii sii haystay inuu walaalka isgarab istaago tamam waa mid ta kale nimankii waan u tagay way soo baxeen hadalkii ku yimaadeen waxayn ma dhaqaaqayno xaqiiqiyan markaan wada hadalay dhowr qodob baan ka wada hadalay qodobadii ugu muhiimsanaa ay wadateen baan u sheegnay qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan in lasoo dedejiyo dacwadiina xaqiiqiyan marka innaga hoos u wada hadalno dacwada la dedejiyo qaarkee dhibaatay leedahay qaarka dhibaatada le waa kuwe qofka haddii fara laga hayo oo waddan kale uu joogo dacwadiisa inta lasoo dejiyo dhagaha laga raacay markiina way la tagayaan meesha rabaanba ku tuurayaan taas marka macnaheeda waxaa weeye siduu cabdicaziiz hadda idiin sheegay wey kheyrkan wuu jiraa waxay dhaheen horta xagga dacwada waxaad la qabteen dadka inta badan wadamada caadiga ahaa waxay ahaayeen wadamada kalea nalagu daray waxaana looga reebay suuriya waa loo khaldamay marka hore sideedoo kale annagoo kale dagaal sokeeya waddankeena ka socdo yaa lagu tilmaamaa laakiin nimankan eritrea la yidhahdo waxay dhaheen waxaan u aqoonsanay siyaasad inay ku yimaadeen maadaama uu nin dictator haysto nool dowladna ka jirta meeshii saas daraaddeed iyagoo banaankaa ka dhignay laakiin aad iyo aad iyo aad bay uga xumaadeen in laga reebo liiska saddexda afarta dowladood ee ah kuwa la siinayay maaragtay hadda waxbarashada iyo inta ay qaxootigooda dhammaanayana loo dedejinay waxaan u sheegay inaynan xal ahayn in mar kastaba markay wax soo dhacaan soomaalida dib loo dhigo xal inayn ahayn aad iyo aad waxay dhaheen in aan arrintaas wax ka bedelno oo aan gudbinno annagaa ku qasban aad iyo aad baanan arrintan annaga xitaa uga liidanaa sababtoo ah inaan gudbinno waayo laba qof ama saddex qof baa meesha ku joognaa oo wax waraysta dadka dhibka kale ee jira waxaa weeyaan eritriyiinta hadda in laga qaado interview uma baahna dhabaata waxaana keenayo waxay ku qoreen in iyaga oo dhan ay kasoo carareen ninka meesha haysto oo ay askar ahaayeen saas daraaddeed dacwada kuwa la dhagaysto oo soomaalida ka mid tahay soomaalida waxaa la yidhi inaan kala saarnaan rabnaa hadal cad buu sheegay macnaha waxaan wax siinaa keliya kuwa kasoo cararay meelaha ay maliiska al-shabaab joogaan kuwa kasoo cararay keliya xaq u leh qaxootinimo kuwa kale xaq umala saas daraaddeed si loo kala saaro mudday qaadanaysaa in la waraysto waraaqahoodii la fiiriyo la daba socdo marka waxaa weeyaan isku mid marnaba ma noqonayaan iyaga kuwa la dhaho kulligiinba hal mar baan ila siinayaa maadaama wixii nacad yahay iyo kuwa la dhaho waddankiina qayb baa hagaagsan qaybna ma hagaagsan taana waxa weya waa inaan fahna annagu waa fahasanay marka horeba laakiin waxay ballan qaadeen inay dedejinayaan inay gudbinayaan waraaqaan in ay sheegayaan tan ugu horreysa waxaa weeyaan tan waxbarashada inay meesha ka saarayaan horta marka ugu horreysa oo ay isku dayayaan inay sida ugu dhaqsaa badan arrintaasi ay oga saaraan wayna xishoodeen dabcan taasaa keenaysa maanta soo istaagteen inay guul tahay way xishoodeen dhulkay fiiriyeen aad iyo aad iyo aad baad ugu maadsantihin raggii meeshan iyo gabdhihii qabanqaabiyeyo aad baad ugu maadsantihin sababtoo waxay noo noqotay jidkaan ka bilowno waan u sheegay haddii aan warweyno in aan tegi doono baarlamaanka hortiisa oo aan taagnaanayno ilaa wax nalaga siiyo macnaha waxaa weeyaan hadda aqoonsiga ugu weyn ee nala helay waxaa weeye in nala maqlay oo dacwadeenii dib lagu noqon doono qodobka ugu dambeeya waxoogaa informationka wuxuu ii sheegay ninkii nala taagnaa inuu isaga qaabilsanya caruurta yararka kuwa isku dhiyo dadka da'da yar wuxuu igu yidhi u maleyn maayo qof dhalinyara oo soomaali ah oo yar inaan sharciga kala soo raagayno sharciyada iyaga waa u dedejinaynaa waana siinaynaa waxaa kale uu ii sheegay iyadana gebi ahaan soomaalida sheegay si kasta oo ay u dhacdo gobol kastaa ka yimaado haddii xitaa lagu tuumo ama u ahaadaba soomaalida celis mala wax la celinayo oo soomaaliya ma jiro marka labadaa guuladooyin hadda waxaan sugnaa waxaa weeyaan inaan aan arrintan facebook twitter meel kastaba aan ka faafino meel kasta oo jarmalka ana ay dhaqaaqaan soomaalida aan qaylino ilaa aan baarlamaanka jarmalka ee baarliin ku yaalla aan tagno oo aan u dhaqaaqno codkeen u kacno habayna raadsan insha allah marka hadda si nabada aan uga baxno istajiyay dhaheen dhib ma laha waanu ku faraxsannaa inaad si tartiib ah oo wanaaga aad meesha ku timaadeen kuna bixi doontiin bay dhaheen marka waxaad ogtihiin fiiriya aniga mid baa aniga qalbigayga aa idinka dhahaya waxba idii dhooma tarayso hadda waraaqaana soo qornay wixiino dhan bay ku dhan yihiin waxay nagu qaatay dhowr bari inaan soo qorno sidaan isku helayna waxay ahayd si ilaahay qoray un maadaama aad dad soomaaliyeed oo walaalo ah oo iska istaagay ilaahay subxaana watacaala nasr u idiin soo diray ahayd waxaa weye cabdicaziiz umaa noo soo sheegan ku ogaanay mooyane maanta waxaad imaan laydeen idinkoo qorna idin garab taagneen maxaa keenay waxaas waxaa keenayo in annagu
gobolada aan deganahay aan muddo dheer oo 2 sano ah ku dhawaada aanu diyaarinay inaan Soomaalidi u hadalno Soomaalidina u hadalno annaga asqaban qaabinay muddo sanad iyo baran soconay oo ordaynay ilaa aan masajid ka sameeyno oo aan soo keenno waxaan markii hore aan ku talagalay inaan Rayla Falis iyo Heesan inta aan ka deganahay aan abaabulo laakiin hadda waxay noqotay Soomaalida inaan la loqicin ruuxna u dhaqaaqin taas daraadeed walaalayaalo gudbiya qof kasta oo Soomaaliya oo jarmal gudihiisa xaqiisa ku raasanaya waa garab taaganahay idinna waxaan rabnaa inaad garab istaagtiin oo aad meelaha joogtiin isku urursatiin oo aad samaysatiin jaaliyada yaryar oo aan halka jaaliyada weyn aan kor ka wada nimaado tuulooyinkiina jaaliyada yaryar laga samayn karaa nin kastaba meesha uu joogo laakiin waxaad dhahaysiin jaaliyadaanada weyn baan hoos tagaynaa si aan u noqono hal cod si aan u ahaano oo aan u noqonin codad badan haddii aanu rabno inaan waddankaani aanu ka helno xaqeena aanu ka helno waxa aan rabno aanu wax barano waxaan idinku waaninayaa dhalinyarada siibo in aad garatiin dantaad u timaadeen saxaraha u soo martay waddankan waddankan saxaraha waxaad u soo martay waxa weynaa nolol fiican oo tii soomaaliya ku dhaanta inaad ka heshid ee umaan imaanin in aad meelaha intaad tagtid adigo oo rafaadsan oo dhibaataysan maalimo meel laga soo qaado saas daraaddeed dhalinyarada waxa aan ku waaninayaa in ay ilaahay intay u noqdaan ay dadkoodii xusuustaan iyo waalidkood ama dadkay ka soo tageen kuwii dadkoodii ay sugayeen oo loo soo sheegay ka waran shalay baa laga qaaday annaga kuwa badan baan aasnay kuwa badan baa waxaan aasnay oo aan ugu tagnay iyaga oo xitaa xubnihii oo dhan lagala baxay xubnihii oo dhan macnaha markaan aasaynay markaan furnay ee aan ka qaadnay maaragtay kafankii ay nagu soo duuduubeen aan furnay wallaahi xubin ku jiray ma laha xubnihii muhiimka oo dhan waa lagala baxay markii aan ku qabsanayna waxayna dhaheen iyagaa siixay maxay siixay shalay yimaadeenbe maay qasiixan weligood ruuxna lama hadlin marka waxaa weeyaan arintaasna qaata haddaad leedihiin noloshaadii laga quursado waxaa weeye waa lis mashquuliya mashquulka saameeya ilaahay intaa ka cabsatiin ilaahay subxaana wa tacaala gurina ku suga ninkii maaragtay sabrun ba ilaahay wax siinaya annagu waxaa balan loo ah inaanu gacmaha isaysanno meel kasta oo aan joognana aan walaalo ahaano aan arrintani xuseen iyo bilaabeyna aan hortaagnan jaaliyada tan midda aan haysano baan wadanaynaa dood soomaali shafaayin baa la dhahaa midab malaha midabadii aan naqaanay baktiga ama jiraan waa soomaali iyo dood macnaha ayaan ka dhignay maadaama waddanka joogno soomaalina qof kastoo meesha jooga waa yahay geeska africa meeshaad ka timid soomaali baa tahay soomaali baad ku dhalatay soomaali baadna ku dhiman waxaad ahaataba siyaasad ma aha wixii waddamadeenni iyo dhulkeenni jiray iyo waxaa shaqo ku badin halkan haddaad dhibatid annagaa ku haasi kii joogay buurihii aan ka nimid waxba ima tarayo maanta haddaa ku dhintay idinka ay gelbin kii kale dhintana anaa gelbin haddii iga horreeyo walaalayaalow waxaan idinka codsanayaa inaad iska daydii fadhiga dirirka maskiinnimada ah ee waxba idiin tarin wax barta amba 16 jir baa markaa soo galay waddankan maantana waxaa weeyaan markaa wax barta kabacdi ilaa hay-adaha u waaweyn ee waddankan ka shaqeeyey ilaa aan usoo noqdo inaan dadkayga wax la qabto waxaa weeyaan waxba ma tarto lacag iyo waxba wax ma taro waxaa taro dadnimadaad ku dhimanaysid haddii aad dhimatid adoo lagu aqoonin oo dadkaaga waxba u qabanin waxaa tahay wax iska dhintay laakiin waxaa la rabaa qof kasta meesha uu joogo inuu ka muuqdo la dhaho war qofkii hebel ahaa wuu naga dhintoo la xusuustay weligii alli taasaa ku anfici labada mitir qof kula gelaya malaha haddaad maanta dhihad heshid wax kula gelaya malaha haddaad heshidba qofku caasabo nasiib baad leedahay marka ani waxaan kula talin lahaa inaan halkaa kasii wadno maanta guul baan gaarnay nabad guryihii ku taga nabad ku wada xiriira facebooka ka dhawaajiya meel kasta ku qora markii nilii baahdo facebooka la soconaynaa wabsayt baa idinku qoraynaa aan samaynayno warbixinteenna aan qoraynaa waddanka waa ka dhawaajinaynaa xuseen baa noo ah xusul dhig iyo cabdicaziiz iyo dhalinyaradii qabaqaabisay wabilaahi towfiiq ilaah idin nabadgelyo waadna mahadjadi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu